السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اسحابتنا وقاليقا ميل والبادوني دك جوقتان سلام كليلا بايا ناودين سو مرنايا انيكو احمد حبيبتي شانل كاي قدامنيسين ومن حا شانل ما شاء الله اسحابي وحان اين ودا دد باي سو ويديناي كريم كو اويل مو ليه بس دراي ما لها نميا ما شاء الله كريم كاين اويل كو نوعا وا كذا مجدين اويل ايا كو قرن ما شاء الله وكان اني استعماله يدد كسليد wajiga kale ee dadka nibraha dadka gudgudduudka galaaya intaba oil kaas ay isticmaalayaan kaas ku qoran ko saliidii kalbaxdo kan raayga ahna waa kanaan dadka iskurxinta biska rabaan ma sha Allah oo wajiga ayagana inuu qurux uga dhiga oo dry ah wajiga gudduudka galaayo ama dry ah wajiga haarah ka galaayo waa kana intaba kaas ay isticmaalayaan ma sha Allah dadka saliidda gudgudduudka ah wajigoodana waa kana dadka ayaa kal waji ah dad qaar saliid ay gudaha ugu jirtaa dad qaar waxa saliidooda banaanka ay taashaa marka labadaasba kaas ay isticmaalaan sidoo kale scrubka oilka ah waa kaas dad ay weydiinay scrubka oilka bismiya misana dry ah jiro ha dry ugu jira oilka saas u eegayay saa u jeedan mujeedan haye oilka kan way asoo dry ahan ugu jira dry gis ma sha Allah ma indona waa kana waa hele raygis waa kasa ma sha Allah sa ujeedan ujeeda saliid uu leeyahay daadanaysa suku daadanaya ko saliid ayaa yeleeso laakiin aan saliid ama marsan kara dry ama marsan ani waxa marsa kan oil ka ah kan rayga ma marsan kara saliid uu leeyahay inaan gacma iska mariimo ahna ma marsan karo dukaanka ayaan jooga igara noqdo banaankan customer ka aan fiirno ya mashallah gacmaha ina marsama ugu jiga daan iska mariyo waxa way wajigu iga haleena hadhow aniga saliid aan leeyahay wajigay saliid kale kuma dari karo nibro iga soo daadanay mashallah tan serum tu way man ha serum way dadka aan amal ah looga tiri kale oo saliid wajiga kale iyo mashallah in dadka maaratay saliid aan lehen asoo dry oil u kale yahay waa kana ka saliid leh mashallah aan amal ah looga tiri kale kan ki akeega amarsanay way ma sha Allah way iga saaraya saliid wajigan wuxuu iga dhigaya ma sha Allah sa u jeedid wajigu wuxuu ka dhigaya anti aging way ma sha Allah baby baby wuxuu ka dhigaya wajiga sa u jeedin ma sha Allah quruxu ka dhigaya wajiga lagaama dareemay hooy xanuunsan hadaa tahay xanuunkaada lama dareemay koos asaga ku caawinaayo mar walba waa sa u jeedan asoo dryigan ugu jira maasha Allah dadka jiga qaleelka ah saliid u siina maasha Allah ina marsitada iska ka bixisana hadda saas oo marsanay saan ayaan ku baxayaa hadduu ila yaraali ka noqdo miska dhaqaayo gurigay un baa saa dhaqaaya saa u jeedan face bagan dadka saliid leh wajiga ni baraha kale ayaa looga tirgalay dadka qaleelka ah kooda waa dhamaaday laakiin insha Allah bari uu imaanaya hadduu ila yaraali ka noqdo kan saliid da looga tirgalay dadka saliid leh hadda da iimaada dadka dryga kan iga mahleysid until tomorrow insha Allah laakiin dadka oilka way iga helayaan ma sha Allah man hafis bak waxa kala in wada serum tan u jeedan waxa way dadka qaar ka damba inuu weynaado ay rabaan way marmarinayaan subaxii habeenkii ala mariya waxa laga sameeyay tuna laga sameeyay ma faantin masha Allah habeenkii ayay marinaa wax side effect ah ma qabto tan masha Allah habeenkii isubaxii ay marsanayaan laa waqti way ay marsanayaan masha Allah dadna waxay jecel yihiin in ay tii cabaan masha Allah di aan ayisha aragtid wax dhan isku la ayishid masha serum tan ayaa ku caawinayso abta milal das feram ta masha Allah anaga dukaankeena ka helaysa dukaankeena wuxuu ku yaala Sharja Mall second floor S18 Manhabiti iyo waxa kala ka helaysa Wajia Mall sidoo kale Red Garis adiga tahayn wala Shen Filson ayaan ii hayso masha Allah Filson ayaa ka helaysin dukaankeedii masha Allah Red Garis Filson lambarkeeda ayaan ii soo dira masha Allah appetite ku siinaysa hadii qof caata ata masha Allah jir qurxoon inuu ku soo baxa rabtid qaar ka dambana wac ku soo dhaho waa kana masha Allah hips ayaa ku leelanaysa gacmaha masha Allah lagama dareemi karo masha Allah baashan waa bahal caadi ahayn firmishooyinkan waa ka helaysa firmishada hadda ka soo weysid masha Allah anaga naga helaysa masha Allah waa wax firmish appetite ah waxa waya cunada ay ku fureysa
sidii oo kale maasha Allah jir qurxoon ay ku siinaysaa inta badan aan siinay maasha Allah laga ma sheekeyn karo baashaanay tala ma helo ba aad iyo aad ayaa loo amaanaya maasha Allah sidii deena manha oil oo hadana naga go'on after 7 days inoo imaanaysa duu ilaa ilaali ka noqdo maasha Allah laga ma sheekeyn karo manha hair oil manha hair growth manha hair condition treatment iyo waxaan leenahay shampoo awal waxaan ahayn hair growth hair shampoo hair oil laakiin hadda waxaan ku soo dirnay treatment keda iyo condition ka masha Allah asxaabay ha moogaanina leeyahay timaha ayaga jajaba ay timaha saaniga ah adaab sheegi doona masha Allah timaha aad adaa shumin doona anagana noo soo duceyn doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo masha Allah asxaabay lagama sheekeyn karo saliidaas way tagtay hadda kasoo qabad malahan masha Allah sidoo kale manha manha face cream ko face bag intaba masha Allah dadka intii aan garaneynin ma yaqaanaan laakiin hadda in sheegaa intii yaqaanaan masha Allah waxaan leeyahay saano la soo xariirtaan thank you ayaa in leenahay masha Allah asxaabey waxaa leey wax wanaagsan hadda sameysid dad wanaagsan ayaa kugu xirmanahay masha Allah hadda dadka nagu xirinana dad wanaagsan way masha Allah manha cream masha Allah ta jumla iyo tafaariiq inta baan bixinaa sidii oo kale seeramada dhamaan inta ba alaabihiin wholesale retail inta baan gadnaa masha Allah laga ma sheekeyn karo hadaba order ayaan diyaarinayaa waxaan u imaaday inta badan hada dukaanka waxaan joogaa marka order ka aan diyaarinayo waa kana baashaanay tumujada wholesale iyo retail inta baan naga helaysiin masha Allah waan naga wada helaysiin inta ba wholesale iyo retail ba dhamaan waan naga helaysiin saxaabe hadaa firmishi aad leedahay firmishigaad waad ku geli kartaa wholesale iyo tafaariiq intaas ba lambarkayga waxa uu ku saarin yahay shaashada kugu soo qoraya marka waxa leeyahay nagala soo xariir wakasa wholesale la dartid tafaariiq aan rajid inta baan naga helaysa bis waxaan leeyahay lambarkeena shaashada ayaa in soo saaraya baashaanayta sharoobadan meel walba ay yeeshaa ilmaha waa la siin karaa dadku weyn way cabbi karaan cid laga ilaa ma jirta ciyaalka hadii ay dabiici yihiin maasha Allah cuntada ay u fureysaa cunug waxba ka cunaynin cunug u cayilayna maasha Allah jir fiican u helaya maasha Allah saas ay tahay appetite ku u furaya waayo isku saays maaha dadku weyn saddex waqti cabaan ilmaha yarkana hal waqti unbaa la siiyaa hal waqti oo wili qaada hafkeed ah ayaa laga siiyaa laakiin dadku weyn saddex waqti cabaayaan maasha Allah zaid baahi zaid ay leedahay walaahi cunada inaad karsito oo diyaarsatid oo markaa cabaysid haddii kalena waxaa way baahi zaid ayaa ku qabanayso intaa wax ka karinaysid ma soo kirtid waa nasani aan ku dhawaa nasani baahi unbaa u soo kaxaysaa haddii ay baah ku qabatan baa soo kici haddii baah markaa wax intidna hurdadaad way taagan tahay dhac lix saaxiibeen ma intu soo kixisa sidoo kale dukaankeena anaga dhar lay kuma gadno kariim lay kuma gadno maasha Allah dharka waa ka sawan gadna maasha Allah dharkeena turkiga ah ka keena turki iyo dharkeena anaga aan tolno oo turkiga ah maasha Allah dharka ayu nooc ayu xijaab isaa ka wataan qamaarada inta baan gadna maasha Allah kana waa kareen hadda aan diri rabno waay waxa hadda u imaaday waay maasha Allah waa diyaarinay waa diri rabnaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo waa kareenkeena u jeedin oo intu sahaya maasha Allah saa u jeedin waa in soo wareegana si fiican intu saasuk weyn ka dheeraa maahan hadda in soo baxay waa kana dharkeena kuu banaankeena u yaalo maasha Allah meel walba aad joogta kaargu waa shaqeyna asxaabey waa kana soo dalbada in leeyo jaranjarta saa kasoo koreysa labaadka waa kana dukaanka Manha Beauty S18 lambaradeena ku qoran maasha Allah asxaabey noo sii share gareeyo dadka nagu cusub waxaan leenahay subscribe noo saara dadka horaana la joogna like-ka subscribe noo sii saara noo sii share gareeyo haliin ka dareem hay anagana hadii aan in ka dareem like idin aan dareeno waa in soo badineyna maasha Allah haye hadii alaabahan aad rabtiin in aan intuso saa qaabka loo sameynayo waxaan rabaa like idin iyo haliin ka